kulankan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi uu qasriga madaxtooyada Soomaaliland kula qaatay xildhibaanadii xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uga soo baxay golaha wakiilada ayaa ujeedadiisu ahaa hambalyeyn duco iyo weliba sidii xildhibaanadaasi ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka kala duwan ee dalka ka socda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi kulankaasi waxa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici xubno ka tirsan golaha wasiirada hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye iyo waliba xildhibaanadii kala duwanaa ee ka soo baxay gobollada dalka kulankaasina waxaa diiradda lagu saaray sidii xildhibaanadaasi ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen geeddi-socodka dimuqraadiyadda nabadgelyada iyo waliba hawlaha kala duwan ee qaranka Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xildhibaanadaasi xisbiga kulmiye waxa uu soo jeediyay dardaaran iyo hoga tusaaleyn soo dhawaada kula soo dhawaada intii aan horey soo galay golaha siyaasadda oo ah dii aad dantaada moogaa weyo oo ta qaran ka shaqayn weydo taad oo dhan samayso waxaad ku soo dhawaataa gardarro badan oo qaadataan waxaad ku soo dhawaataa hay xagasho badan xaq laydin ku lahayn ood qaadataan waxaad ku soo dhawaataan oo idinku adag adaa dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan doonaya fikirkaasi aan doonayna dalka ugu horumariyo gobolka ta kuwa adag ee laydinka rabaa waa inaad fikirka ka qancin kartaan intaa talada idinka dhaxayso ilaa kaliya goyn kari maysid waa gobolladii oo dhan waa dadka oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la barbar istaago oo la dhiso si uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Yaasin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoor oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Soomaaliland waa ogahay inaan wax badan ka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo martay ku saabsan oo iminka la filayna ku saabsan waa door saana ka hadashaa anigu waxaan dhisayaa Yaasin professor iska dhaaf macallimadii iska dhaaf markii afweerada dagaalamay isagoo professor shaqada laga yeedhiyey oo maqaaxay afurtay uu dhaafu ka candiidka ahaa iska dhaaf waxaa soo dhan 1990kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu dooro general Cabdulqani iyo isaga iyo warkii loo jiray Fagare iyo rag iyo odayg saqaan ina Cali Caad adarteed dad baa jira leh ahl badan oo maalinta adkayd dalka wax ka qabtay bara saabkii ugu horreeyay 91 iyada oo deer walay qorri wadsan ninkii korsiga waa nabadii ka soo bilow 7 shirar bar laga qabtay ninkii ku jiray waa oo baa laga baraa reeraha laga heshiisay 7 mar shirki barbara kii burco kii bur dawladdii ugu horreysay waxaa la yeeshay dagaal socda tii ciidan bal hadda eeg intaasoo caafimaad darro iyo dagaal iyo Soomaaliland taariikhaas u kulay nasiibna uu kulay hoo maalintii aan foorinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogtay dadaal ha ahaato niyad sabidda uu Soomaaliland ka qabanaha markaa intaas waxay iga tahay kumana ammaanaya kamana iibinaya waa taariikh fact oo taala marka arrintan waa arrin aad iyo aad masiirka Soomaaliland ugu dhab oo la doonayo waan message-ka intaa ka dhiibay doorashada waynu galaynaa tartanka ololahan xoog weyn u galaynaa kulmiye doorashada guushu ka gaaray hadduu 100 xildhibaan halka uu gaaray caalamka oo dhan iyo Soomaaliland ayaa u qirtay kulmiye inuu danta Soomaaliland iyo Soomaaliland ixtiraafkeeda iyo halka ay ku socoto uu uga hawlgalo ka markhaati furay waxaa markhaati dhacaya kulmiye u dhacaya kulmiyaha waa uu madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waayay warramay howlaha qaranka iyo weliba muddadii uu xilka hayay waxaanu xildhibaanadaasi u soo jeediyay sida loogu baahan yahay inay qaranka ugu shaqeeyaan waxaa la qabaa soo dhaweynta iyo marka ducada madaxweynaha iyo inta mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda aad iyo aad baan hooyadii soo dhaweynayaa dhib badan oo soo maray maalinta ugu dambeysay aynu calaamadeenay dimuqraadiyadeennii orda kale soo koraysay inaan meel aad u qiimo badan soo gaarsiinay taa cidda sii dhammaystiraysaaya
وقوله لا بد فيهم الديمقراطية وصوت دورته. أحمد عبد الدارق قدومي كحجان كلا بد يحس بقتلاط الدلك هاي أو كم ده مسؤولين تهال كاسكها لي أي هذا الذي سوى حكم ده ها. سيدا المدعوين شو هاي مانتوا إسبرشون وحيد المانتين ما هكذا بلحتوه اللي سكون بعدنا. حاولوا لو ينظم بيسا. لحب نود أو كهذا يمجع حلبان هذا حس بقى كل مية وقصب هاي قبل هذا كلا دوان أدلكا أي يجون وحى أي رحدين. من المدحون يهجر يا قربي هي أكو دورسي واحد بانا بدارنا كسمالان وحيا معلوم عن خصوة بحمي حول علوس أو أه ترتك يا أتكاي مسوق لنا الوجودين الحمد لله إلى هذا نقد وانتي سوق جلستي وحيا مهمة وحيا يعني ندد عليه درشة مخصوة بحمي كحد بانا هان أنا بدي أربع مهوي في هولا مدحون وحمي مغرنا سليح حسبية يعني نقولنا حلبانة بيجا نوردني انتاج بانو هالنا حلبانة يسكح لنا بانو هالنا حلبانة الدفاع برنامج حسب برنامج كدولة ده هدي له إلى بانو هالنا كل مكان له مقال أنا قلنا شعبته وحنقول سامي هرنك يجينا ندونا هاي وأكون هسنت الانتقاد كا سغل بفران وشقالها يعد قصو خصيصو أننا نسو دوني وأكفر حسن لها وكمها وعلينا حبنا كترسان قلها وزيرة جمهورية دا سومال لانو هالكاسي كهاللي ايا وحا اي شاگان سيدا اي مهيم كا اتحاي ان لا الالي يو هولها غران كا غرهان ارمها نبادقلية دا ايو وليبا وحياباها كلا اي مهيم كا محمد الله وحلنا قايب سنة يا مدحدة حكومة دا ايا وحلنكو محمد الله ايا كوشي قابل ايا تعبل ان ايكا قاري فبيبدأ قبشوكا ها محاكو رهضائي إذن مهنيين كقربانها حلوانا دا يوصى بحي وهمبليني وانا المهد علمي إلا هو وحن ربنا يكي دلك يدد كبان فعيني النغضان انتا وحن راعيه وحيوي حلوانا دا يوصى بحيان صدح دي قول قرام قولا كم دا وقريش عدفين تاعيني كم النغضان إلا القرام كان كابان iyo xukuumadan iyo horumarka dalkeena iyo halkay noo kisanayno la gaado waxaan hadalayaa waxaan hadalaynayaa haydanka adag ay soo galeen ee ku guuleysteen waxaan hadalayaa kan iyo inta ka xusaya xubnaanada musharaxiinta ay ka soo galeen intii aan ku guuleysan iyo waqtigii aan hadalaynaa dagaalkeena imaaday مرمي حدود عين الأول وحلو دور تحل عرق إف إي آخر من السودين كلان كانوا مدحوينها سومال لان لقا تحل لبان نظا سأياها مركي يقوه الرئيسي أحمد تاكي طاير عسان وربهين تقرن كا قصر مدح تويدا سومال لان إيهر جيسا